بسم الله الرحمن الرحيم نرنت في شركة نجرى دوح الحريرة نحاول قل صدح ذي بري أولا صودا في كسعودي مغالا دان قال كعيو السيدة بلشادة ريقل مدوقية صوماليات بيلا سعودان مغالا دان قال كعيو مال مهان ودان وحاكو وني نحاول قل أمني قل الحريرة قارهان متك موغضة وملاشيات كي يحرين تودا يخصاب سن يجيك بوينتيادة إن لقو ريجيو وحاو بربر سعودي أول قال لك له وأرجع جحصة أورنتي هل كان وكم حوجن أيوة لان أو صواوين يدلان يعني ضد بدن ومهم هو برشان كتر سن وحاجري ونوجي كتر سن وزارة أمنية أو كاشان أي إذا ماذا ضرب رنتي معلمه الصودا في وحي قادين هول قال له قول يستي أو أرجع جحصة ضد كانوا هنجب جرتي لدقنيت lagu qaaday waxaana lagu guuleystay xalay ka hor daraad waxaan qabannay miino baakuwa baawurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga galmudugga baawurka laygu dhajiyo kadibna halkaas maaragtay khasaare uu ka dhasho miinadaas markaa qabannay waxaan daba galnay dhamaan kooxihii ka dambeeyay waxaan ku guuleysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyay نوارجا جحصرة هل كان وكيل واقها لكن برشدو كان عصري عادي أو تغاني وبيها جينجري ولا يراهدو أويس مع لين محمد حسن إن حالي فيت كي لو قبتي مقالة قال كعيوك وفرت هذا أصقو مينو وضع كعنتي سكو وضع مركا وما عرفتي مال نجني ربي نيكاس وضعه مركي الحري أو إنترفيو لو يديه وحسن الشيغي أمير كي ديغان كان قابل سنة ورنتي أساقونا حول قلب بضان وضاد مهيمة لقود لي لبدو دوبة إيكو حاكا لو أيقو أهلي ياهي إيهال كان كفوليين وحانا نكاس اللي جري محمد حسن فارح وكومك عديرا حسين وكسو جيدة لاسعانوت نكان دمبه وأمير كاهي وحو لدير ري عدمدي أمنيقا وحونا اسكودي إنه كبح صدو كدبنا رصاص أي بستولة أيوة تي بستولة دي حبضة بدن أيال إسراف صدي كدبنا هالكاس أيو أي عيد مدى أمنيقو إن أي كدلين إن أصو إسكدين وعيد مدى أمنيقا طيبا كترسن وقول ماشي كل أيو هدف كهول قلك فرانو شاقني هول قلك ودوحوها إنه وزيرك أمنيقا معيد كستو مهيم ورير قل مدوغا أي باكسدان وحوي أهيد إن أي dhiciseeyaan howlaha amniga iyo dawladnimada ee ka socota gobolada galmudug xogta hordhaca oo aan ka helnay baarida hadda ninka la hayo kan laftiisa muddo dhaawacay uu ahaa xogta laga hayo waxay tahay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay saraakiil muhiima oo reer galmudug ah oo lagu dilay koonfurta gaalkacyo inay ahaayeen tiimkii qorsheeyay oo qaarkood ay ka dambeeyeen ayaga iyo kuwa kale waxaan runtii rabaa halkan inaan uga dira digniin dadka ku dhaqan gaalkacyo galmudug oo aan u diro fariinteedu inaysan gabaad siin kooxaha sargagixisada inaanay qabiil iyo qabyaalad ku soo raasan dadkaas ayaga dadkoodii muhiimka ahaa dilaya haddana u heelan ama u socda inay dhiig kale galaan oo dad muhiima oo reer galmudug oo madaxdooda inay dilaan qorsheynaya waxaan runtii kale ogaanay waxaan uga digaynaayo kale in kooxaha sargagixisada ay maaragtay meelaha ay ku gabadaan yacni inay naxariis ka helaan oo guryo laga kareeyo oo qalabka qarxiska oo ay wadaan loo qariyo waxaan runtii rabnaa inaan bulshada reer galmudug ugu bashaarayno gaar ahaan gaalkacyo in kooxaha sargagixisada laga ciribtiri doono deegaamadan oo runtii ay dadkii ganacsatada ahaana bajiyeen odayaashii dhaqanka u hanjabeen dhallinyaradii u hanjabeen sidaasna looga aamusay laakiin hadda dowladda galmudug siday u timid iyo ciidamadeeda amnigu waxay runtii argagixisada ay ugu bashaareynayaan dadka reer galmudug in argagixiso meeshan laga weyn doono waxaan naqaanaa ninka howlgalkan ka dambeeyey oo ah nin xarardheero joogay oo deegaankan ka soo jeeda isaguna insha allahu tacaala gacanta ciidamada xoogga ciidamada amniga qaranka soomaaliya iyo kuwa galmudug oo iskaashanaya ayuu ku bixi doonaa waxaana runtii rabaa inaan mar kale digniin u jeediyo
in argagixisada sidaas looga takhallus karo loo qaban karo laakiin dadka reer maaragtay deegaankan degani inay gacan siiyaan hay-adaha amniga oo argagixiyaha ee arkaan iyo al-shabaabka ee arkaanba inay soo wargeliyaan waxaana naga go'an inaan deegaankan ka nadiifinno oo meel ay gabaad dhigtaan laga waayo ilaa midkooda u dambeeya aan ka saari doono waxaana lagu tegi doonaa runtii goobaha ay joogaan si kastoo isugu soo dayaan inay ku cabsi geliyaan qaraxyana inay isku dayaan inay dad taarget gareeyaan dad muhiimana runtii kuma guulaysan doonaan dadka reer galmudugna waa feejigan yihiin waxaan runtii abaalmarin siin doonaa oo haddaba ah nin muwaadin reer galmuduga oo gacan siiyey ciidamada amniga waxaan runtii abaalmarin siin doonaa dad kale oo xogana siiyey muhiima labadii beri oo lasoo dhaafay oo argagixisadan meelahay joogtay iyo kulli noo tilmaamay waxaan kaloo ku dabajiri doonaa insha allah kuwa kaloo hadeertaan isku dayaya inay ku dhuumaalaystaan magaalada gaalkacyo in ayagana gacanta lagu soo dhigi doono waxaan leeyahay reer galmudug u soo jeesta amnigiinna argagixisaduna waa tabar daran tahay wax lacagaa iyo wax baada iyo tegis cidda ay u yeeraan oy toleefaka ugu yeeraan cid tegi kartaana ma jirto ciddii tagtana ciddii lacag siisa kulligood runtii waxay noqonayaan dad qayb ka ah dembiga ay geysanayaan kooxaas argagixisada waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado inaan u mahad celiyo ciidamada amniga booliska iyo nabadsugidda iyo ciidanka danab oo runtii qayb libaax la ka ciyaaray howlgalladan oo aan leenahay guulaysta horan u socda waa maas